السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعلي السلام دمان أصحاب تقالقة ستهين مفيعنتهين من بتقبتين إن شاء الله خير. ورجينا يا دمان ولا لها شانل كحرن ولا لها نحسب سور دواذا. ولكم ولكم خير الله يسي برنامج كان وكيب لشذا أكو سور دواذا وماموانا إيا مركلة. ولكم عيد الله خير الله يدسيو برنامج كان شلا يا دنا يدي سوق دبيو وسوق دبيو معي ما انت نفراق مهينين مرك ولا لها مر والبنو امانا يا شانل كا سو دواذا. ويلكم عيد الله يا هاي خير الله يدسيو ولا لها اني هراء هو اكتينا وملينا اسبوعي لصو داف ضد بدنا لوق وغشاغي اما سيقاس وغشاغي اريد انو نوصو صعدو هادنا جروب كا جوكتان خير الله يدسيو ما شاء الله يسي جروب يذا جوكتان سو برنامج كان وقتهين وبرنامج كيف الصحة وهذا نجان وريقلو لكن دن الدنيا واسكتقانا ولا على بدنا يبوح ما شاء الله وبدنتين الله إذا بركي برنامج شدنا ويبدنهين مركو هوري رالي قلين وحاك بحنا يا نمبر هذا عاد هاي ستان بدي دو دو سويتش اوف سببتو ومشغول سنة هاي marka walaalo ka cabanayna waa arki kumanyada nambaradii nooqaaska ahay oon bixin jiray ma shaqeynayaan noo ansar waaye maxaa jira maamuwaano ma ka jawaabi karo dan adduunyo waqtiga ciriirigu ah barnaamijyo badanna waa ii dhiibateen howshaasna in la galo waayo waqtiyaa la rabaa anigiina inaa si life iila kulantaana rabtaan gruubyadi waa iga rabtiin dan adduunyo waa isuge soo saasaawadeeda waa isku keeni waayey marka I have to be honest with you guys ma isku keeni karo waxla inay qadka ka baxaan waa sax so break badana soo socdo meelo badan oo isku naqaana waa iska weyna sida telefoonada sida Facebook meelo kale messageyadii private ka ahaa phone call ki live ka ahaa waxa soo dhan qadkay ka baxayaan channel kan joogi doona insha Allah si daily clip badan oo yar yar aan idinku soo dhigi doona hadba saan waqti u helo haduu Ilaahay ka raali noqdo shanta maalmood inta kalena waa dan adduunyo su'aalaha aad i weydiinaysaan insha Allah sabtigii axadda u qorsheeyay intii aan ka saayo oo Ilaahay i garadsiiyey inaan idinla sheergareeyo gruubyada whatsappka hadda waa ka sahe waxay noqonaysaa shanta maalmood inaad adinka isla qaadataan waqti anigana aad weekendka isugtaan qaybteyda halkaasaa weekendka insha Allah idin imaan doonaa marka waxay noqonaya gabdhaha maamulka insha Allah gruubkii mar walba codsi soo dirsado inaan tagno hadduu buuxana wuu buuxaa hadduu booska banaan yahayna walaalaha lagu casumo halkaasna aan waqti ku wada qaadano su'aalahan isku weydiino marka maalinta sabtiga haduu Ilaahay ka raali noqdo waa gruubyada maalinta axada haduu Ilaahay ka raali noqdona madama walaalaha qaar su'aalo private ay wadataan oo dadka la share gareyn karin maalinta axada insha Allah su'aalaha private kan ka jawaabi doona adinkan Ilaahay idii baryaya fadlan dadaala shanta maalmood mar walba wada shaqeynta waxaan ku soo dari doonaa habka adiga Ilaahay ku kaalmey naftaada ugu kaalmeyn kartid marka arinka horta aan usoo galnay channelka ama gruubyada waa dabiib waxaan qabanayna waa dabiib waxaan jeclahayna dabiibka habka ugu fiican inaa wax fahantiin okay waxa aad iigu adag mar walba dabiibkiina anoo ku dhex jiro oo idinla wada si laifa ina adigana telefoon igu wacdiin horta taas waa qalad please samaynina waayo marka igu wacdiin telefoon anigoo dhinaca kale walaasha ka dabiibayo saaxiibada waxay noqonaysaa ina dabiibkeedii la kala gooyo oo adiga aan ku soo aado iyadii aan qalad ka galno taasna mar badan aan cabasho ka keenay marka badidiinana way maqli weyseen marka sheekadii blogga inaan soo celi doono ay u badan tahay sababtoo adoo og inaan life fadhiyo oo walaalihii la sheekaysanayo ay su'aalihii i weydiinayaan ay iyaguna u dulqaateen inay bulshada su'aaliga dhex weydiiyaan maybe xataa private u noqon karto
in adigana telefoon igu soo wacdid. Marka walaalaha telefoonka igu waco oo mar walba iga kala gooya barnaamijka live-ka ah sida gruubyada marka idinla joogo. Gabdhihii aan casuumay oo maanta oo dhan isugaayay oo gruubka soo fadhiyay oo sii sheekaysanay, saas marka cagta usoo saaro inaa xaggii xaggii xagga telefoon layga keeno, taas waa idin ceeb. Tallaabadii sharciga aheyd oo akhyaartii igula taliyeen ha sameynin, gabdhaha ha baloogin, inaan soo celi doonay noqonay sababtoo waqtigii hadda uu soo yaraaday. Sabtigii axadda idin dhahay, maalinta sabtigaan gruubyada jooga, maalinta axadda su-aalihii aan ka jawaabaya. Marka haddaad telefoon la soo istaagtaan, waxay noqonay qofkii telefoonka live usoo galo luuqa soo galabo ana inaan bloogi saaro. Marka la shaqeynta social media easy loo maleeyaa, sahal ma aha, easy ma aha, waa wax adag, waa wax waqti badan uu kaaga dhumaayo. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, khayr badan aan idiin rajeyna. Farxaddiinaan jeclahay, caafimaadkiinaan jeclahay, la shaqeyntiinaan jeclahay, laakiin adinkana waa inaad dulqaadataan. Okay, hadduu ilaahay yiraahdo dulqaata, waxyaabaha u sabraysiin waa dabiibkiina. Gruubka haddu wax kale looma imaanin, ama channelkan waa un dabiib, iyo inaad dantaada wax ka fahantid ama aan danteena wax ka fahanno. Waxyaabaha aan fahmaynane dad kale kuuma soo dhici karaan, adi lee soo dhacsi kartid, which is farxadaada. Waxyaabaha qaarkood waa caafimaadkaaga, horumarkaaga. Marka aaladdii weyweyn tahay, fadlan gala arrinkaa raadinaysiin ka dhex raadiya. Dad badana waxaa jiro adeegaayo oo bulshada u adeego. Soo qabta barnaamijyadooda, channeladooda ku xirnaada, wixii aad ka faa'iidi kartiin ka faa'iida. Laakiin aniga maadaama ay ii dhiibateen intaasoo 12,000 oo program ii dhiibateen, haddana ilaa 300 aan diyaariyay, waa inaan waqtiga badan oon idinla qaadanayo joojiyo oon barnaamijyada idin diyaariyo, si markaas walaalihii gaari hadda inay idhidhibsadaan. Maadaama ileen aaw barnaamijki, aaw barnaamijki, ay haafta inaan barnaamijyadii kasoo shaqeeyo. Waayo dadka soo dhiibtay way daaleen, ma laga hadlooyo, ducay rabaan. Waxay rabaan ina barnaamijyadoodii lagu najaxo, lagu faa'iido, lagu farxo, ayaguna ducada ay u socoto. Marka maadaama gruubyadii aa isla joogtaan si life ood u sheekaysan kartaan oo isbarateen oo hadda la kala qalooneynin oo dad badan ay saaxiib yihiin, janalkii aa daran, janalka derbigaas waaye, aad uma sheekaystaan walaalaha commonka. Bas ani leleysa salaamaa, way duduceeyaan, way iska baxaan, sax. Soo walaalaha waxaa aada u dhargay walaalaha jooga gruubyada, ayagaa wax badan sheer gareeya, cuntadii, informationkii, sheekadii. Marka adinkiyaaba maasha allah kala dhamaala. Aniga halay fasaxo, barnaamijyadaasaan diyaarinaa. Dan adduunya ii buuxdo, sabtigii axadda idinku filan. Yaa layga xumaanin, kheyr allah idin siiyo. Oo redi dadaa bilaaba inay carraan, caroodaan, gruubyada lafti ka qaataan, waxba kama qaba karo. Waayo inta message taalo, haddaan soo tixi karo waa soo tixi lahaa. Asaa u aragtiin inta program ee taalo ee khusayso xibna qaaliya, walaashaa aa ku dhiban wadnaha, kelyaha, beerka, dhiiga, maqaarka, timaha, ilkaha, intaasna dabiibaa loo baahan yahay. Wixina waa wax la fahmi karo. Marka wixii u roonaay, hadday tahay iyada inay wax ka qabato, hadday tahay inay dhakhtar u tagto, hadday tahay inay maaragtay cuntooyin ka raadsato adduunka waxtar u leh jirkeeda, we have to inaan isku xirnaano, isku xirnaano oon walaalahaas caawino. Marka take a note, insha allah walaalaha instagramka saaxiibka aan ku nahay, barnaamij kastoon keeno, cuntooyinka la socda xaggana waa idiin dhigi doona insha allah, si aa aragtiin fitaminaadka oo qoraal ah. Markaa raadsataan cuntadaasna insha allah saa uga warqabtaan fitaminaadkeeda iyo waxtarkeeda cuntadaas. Marka walaalaha buko ee dabiibkaas diyaarka u ah ee channelka fadhiyo ee intaasoo 1,000 oo qofood ah, waa inaa u danayno, waa inaa soo dhaweyno, waa inaa u adeegno. Walaalaha gruubkane si life u sheekaysanaysiin, gruubyada qaar waa laga soo afjaray raalli ahaada, gruubyada qaarna way idiin buuxaan, ka raalli ahaada da idinka buuxsameen. Anigana halay fasaxo, rabadaanka ka bacdina breegeygiyaan kusii socon doonaa, laakiin waa idinla joogaa hadduu ilaahay yiraahdo. Haddii emergency lay baahdo, waa idinla joogaa. Sabtigii axaddana insha allah diyaara idiinahay.
laakiin 5 maalmood Soomaaliya korha looga baxo, waa idi barya joojiya telefoonka private-ka ah, waayo telefoonka private-ka ah danteydii iga celinaa. Anigana waa daalay breega, u baahanahay inaan baxaan rabaa. Hawshan tirada badan ee la qoray ee taalana waa inaan ku adeegno. Okay, marka qeyr badan aa idiin dhaafaa. Wax badan oo beautiful ha idiin soo socdo oo barnaamijyo ah. Fadlan duceeya, walaalo badanaa diyaar ah oo maaragtay barnaamijyadooda rabaan inay dadka la qaybsadaan oo soo gudbiyo. Walaashii iyo walaalkii barnaamijkaas soo dirsaday duco rabaa, maadaama ayagii aan ka caawiyey. Ayagana waxay rabaan wixii laga caawiyey ay u bogeen inay adinkii idinla sheergareeyaan. Marka barnaamij soo gudbiyo, ogaada fikraddaas aan soo qaatay dadaa iska leh, qaarna anaaba iska leh, ama waa isku soo lifaaqay oo xooggeygii waqtigeygaa ku jiro. Marka adinka markii nalii keeno, fadlan duceeya. Walaalaha komanka mar walba soo galo, waa idin baryaa. Qeyralaha idin siiyo shukran, shukran ducadiina sii wada. Adinkana allaha idiin aqbalo, walaalaha soo dirsadana allaha u aqbalo. Haddaba idinkaas ayaa qeyr badan idiin dhaafay. Bareegaan aaday, mana joogi mana dheeri. Hadda I don't know, bugini qalinkiina iska daba wada. Meel kastoo adduunka joogtaan, qeyr badan idiin dhaafay. Waa inoo iyo programka kale hadduu ilaahay yiraahdo. Codsigaas iyo ogeysiiskaas fadlan wax ka qabta. Qeyr badan idiin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.